gabdhaha baraha bulshada ku fasahaaday ay maryaha xortay ay qaw isqaawinta baraha bulshada ku joogo ay asalkeedu ahay shakhsintay waxa uu si kul uga hadlay hablaha muqaalada aan wanaagsaneen ee ku soo gudbiya social media waxa uuna leeyahay dhaqanka islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed midna kuma jirto kulanti wanaagsan mar kale ee muqaal kale oo xiiso leh oo ku saabsan dhacdooyinka la xiriira social media gaar ahaan barta TikTok dhalinyarada ku soo bandhiga muqaalada aan wanaagsaneyn haddii ay tahay markaa ay kugu horeysay waxaan ka codsanayaa in muqaalka aad like noo saarto sidoo kalena channel-keena aad rakumato maxaa diiday gabdhaha social media ku jira ee muqaalada aan wanaagsaneyn ee soo bandhiga in ay ka hadlaan culimada Soomaaliyeed marka ugu horeysa yaan warka ugu daalin Sheikh Shantay oo arrinkaas ka hadlaya waxa uuna leeyahay guud ahaan haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan hablo baraha bulshada badweynta baraha bulshada ku fasahaaday ayaa rabaa fasaadku maalin uu meel buu joogaahe inaan fariimooyin u diro war gabdhahayna ma ayaka isqaawiya inta xunay xumaanta lagu sameeya waa inta xunay mise waa la qaawiyaa marka koowaad horta ayaka isqaawiya ragga qabiithiintaane waxay ku soo raacaan qaawnaashada ay isqaawiyeen ay ku soo raacay markaad maryaha dhigato miisaalka saxda ah ee hablaha iyo ragga markii miisaan la saarayo ragga maxaa lagu tilmaamaa dhurwaay baahan ee meel juq ah oo bahgooya ay abaaru ka jirto ay dunyadii ka guurtay oo ugaarsanayay ku nool ayaa lagu tilmaamaa ragga haweenkana maxaa lagu tilmaamaa hilib geed saaran oo bislaaday baa lagu tilmaamaa marka adigoo hiliba oo ilaahay qurux ku siiyey jirkuu dhiibay haddaad isqaawiso ninka khabiidka ahay shaydaanka qalbiga wuxuu gashanayaa inaad tahay haweenka xunxun ay balwad darteed wax u sameeyo lugtu lugtu ku saaraa marka midna hablaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiray isqaawiya ha ogaadaano haddaad alla ka tagtaan oo talada alla aad ku gacan seertaan ibliis baad qaad raacaysaan markaad ibliis qaraacdaane sharafkiinu uu dhumay laysa bikalaami shantay hadalkiisi maaha waa hadal alla weeyaan allahu jalla wacala wuxuu leeyahay waman yacshu can dikri raxmaani waman yacshu ruuxi jeysta can dikri raxmaani allaha raxmaanka lakowdidiisa iyo qur-aanka alle iyo talada alle iyo aayaadka alle ruuxa ka jeysto alla wuxuu yidhi nuqayid waan u qoondaynaynaa lahu kaa jeystay shaydaana shaydaan baan u qoondaynaynaa fa huwa shaydaan lahu asaga qariinun mid la xiriira wa markaad xijaabka tuurato oo hablaha Soomaaliyeed wixii lagu yiqiinay ay qari jireen ay alaabta iyo naasaha banayso ay aad qaarkaaga dambe luxdo ay aad timaha banaysato waxaad ka tagtay allaahu rabbul caalamiin ruuxa allaahu rabbul caalamiin ka tagana wuu duloobaa waba kuguma falay warkaa maanta qaado muslim wixii la walaaqdo wax ka walaaqda ee aan xumaanta inkirin ay wax kasto maanta la wareejinaya raali ku naqda haddaa tahay ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan allana waxba ku fali maayo cid kastoo naga mida ay maanta xumaan raali ku naqato waxaad doonta noqo Sheikh Shantay waxa uu si kul uga hadlay hablaha muqaalada aan wanaagsaneyn ee ku soo gudbiya social media waxa uuna leeyahay dhaqanka islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed midna kuma jirto midna hablaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiray isqaawiya ha ogaadaano haddaad alla ka tagtaan
oo talada alla aad ku gacan seertaan ibliis baad qaad raacaysaan markaad ibliis qaraacdaane sharafkiinu u dhumay laysa bikalami shantay hadalkiisi maaha waa hadal alla weeyaan alla ruuxa ka jeesto alla wuxuu yiri nuqayid waan u qoondaynaynaa lahu kaa jeystay shaydaana shaydaan baan u qoondaynaynaa fahuwa shaydaan lahu asaga qariinun mid la xiriira wa markaad xijaabka tuurato oo hablaha soomaaliyeed wixii lagu yiqiinay ay qari jireen ay alaabta iyo naasaha banayso ay aad qaarkaaga dambe luxdo ay aad timaha banaysato waxaad ka tagtay allaahu rabbulcaalamiin ruuxa allaahu rabbulcaalamiin ka tagana wuu duloobaa wuu duloobaa asaakaa ayaa alla kaa reebi fadeexaa dhex fadhiisani waka allaahu jala wacaalaa isla suuratu nuur aayadda 21 muxuu ilaahay ku odhanayaa yaa ayuha aladiina aamanuu muminiintiyo laa tattabicuu haraacina bal u fiirso laa tattabicuu haraacina khudwaati shaydaani shaydaanka tilaabooyinkiisa haraacina war gododkiisa iska ilaaliya war afxuma iska ilaaliya war isku ekaysiinta gaalada iyo dhaqamadooda iska ilaaliya war ciidaha gaalada huu dabaal degina war bulsho muslima oo dhaqankii bulsho muslima laga rabay u noolaata naqda wallaahi waxaan nii cadaynayaa haddaad masjidka ku jirto iyo haddaad xaramka joogto iyo haddaad ictikaaf ku jirto iyo haddaad maalinkii 2 juus oo qur-aan aad akhriso ilaa aad xumaanta ka inkirto ilaahay waxba kuguma falayo warkaa maanta qaado muslim wixii la walaaqdo wax ka walaaqda ee aan xumaanta inkirin ay wax kastoo maanta la wareejinaya raalli ku naqda haddaa tahay ilaahay agtiisa waxba kuma yaalaan allana waxba ku fali maayo cid kastoo naga mida ay maanta xumaan raalli ku noqoto waxaad doonta noqo sheekh shantay maxay sir rabin soomaalida marka soomaalidu waxay rabaan xumaantooda wadaad ka aamusaaya waxay doonayaan wadaad indhaha ka xiranaya sidoo kale sheekh shantay waxa uu tilmaamay hableheenna haddii ay doonayaan mustaqbal wanaagsan in ay joojiyaan muuqaalada aan wanaagsanayn ee ku soo bandhigayaan social media-ha haddaad mustaqbal inaad yeelata aad doonayso gabar yahay baraha bulshada isku qaawiso ee aad doonaysa inaad maamay noqoto ee aad rabto mustaqbal inaad ku yeelato ay gurigaagu maalin ay soo booqdaan aabbaha iyo hooyada iyo abaryarta iyo walaalaha ay laguu duceeyo gabadhu ducay ku fiican tahay iyo guriye maanta qaawnaashada aad baraha bulshada isku qaawinayso mustaqbalkaaga dambe baabi'i doontaa aniga iga qor maanta ragga soomaaliyeed ninka ugu liito haweenay dhoorsan buu doonayaa dhoorsoon is aruurisay sharaf leh ayuu doonaya gabar laabti iyo naasihi iyo qaarkii dambe qaawisay nin raba ma jiriyo anaa runta ku sheegay mid gaaloobay iyo mid munaafiqa ee nolosha ka dhacay ay danyuusa kama hadlaayo nin muslim oo sharaf laan ka hadlayo jooji isqaawita guud ahaan waa naga intaa muuqaal kooban oo aan idinkugu soo gudbinayay gabdhaha isticmaala social media-ha ee ku soo gudbiya waxyaabaha aan wanaagsanayn haddii ay taa marka ay kugu horreysay ee aad halkan soo booqato marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkeena aad like saarto sidoo kalena channelkeena aad rukumato ilaahay ha inaga dhigo kuwa xogta dhegaysta inteeda xulka kala baxa.